hore waxaa filayaa inay dadka qaangu daawadeen ida shamsu kuwirat oo suuraddii ugu horreysay ee maxamed uu macnaheeda maanseeyo. Waxaan jecelahay iminka bal inaan idhaahdo suuraddee baa kuugu xigtay xilligii aad samaysay ama xilligii aad maansaysay macnaha turjumaada ay suuradda iyo adiga oo geli doona insha allahu tacaala inaad noo bilowdo. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaa igu xigtay suuradda ida samaa shaqat ayaa igu xigtay, waana waxaan sameeyey 2019 bishii sagaalaad ayaan sameeyey, waxaana sidoo tahayba suuraddan ida samaa shaqat iyo ida shamsu kuwirat waxaa ka dhexeeya calaaqo muhiim ah oo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu yidhi qofkii doonayay inuu qiyaamaha arko sidii inuu u jeedo oo kale ha akhriyo ida shamsu kuwirat iyo ida samaa fatarat iyo ida samaa shaqat. Markaas ida samaa shaqat baan ku xigsiyey macnaynta ama maansaynta macnaha qur-aanka. Wa hagaag, maansaynta macnaha qur-aanka ama maansa ku macnaynta qur-aanka adigoo ku bilaabaya suuradda oo marka hore isku xigsiinaya inaynin sida maansadu u taalo, hadhowna sharaxaad ka bixinaya, soo dhawow. Waad mahadsan tahay. Ida samaa shaqat, samadu markay dillaacdo siduu rabbigeed ka doono markay waa daw ay yeesho, markii arlada dahaadhan sidii darme loo ballaadhsho, markay wax kastoo ku duugan sidii daad xoor u saydho, siduu rabbigeed ka doono markay waa daw ay yeesho, dadoo waa daalaysaaye waxaad ku dambayn xaggiisa, qofkii diiwaanadiisa ducdaa midig looga dhiibo xisaab daran yeelan maayo, dib buu farxad ula laaban dadkiiyo ehelkuu la qaybsan, qofkiisa diiwaanadiisa gadaal dambe looga dhiibo waxaa u dambaysa oohin, wuxuu dalad odhan saciira garoo dunidii iftiinka, dadkiisa markuu dhex joogay damaashaad buu ku laastay diyaar garow muu samaynin, wuxuu danigiisu siiyey dib baanad u laabanaynin, rabbaase dagoy arkaayey dusha uga fiirsanayey, wuxuu daayinkiin ku dhaartay shaacoo dumay oo gudutay, habeenkiiyo wuxuu daboolay dayaxo 14 dulucda dhaartuna waxay tahay, dadoo waxaad mari duruufo axwaal kala wada dambaysa, maxaa bal rumayn u diiday markii la akhriyo daliilka dushooda qur-aan la saaro, sujuudda maxaa u diiday iyaga diin laawayaashu garoo way diidayaanba allena wuu daalacdaa wixii duunkooda jiifa, digniin ugu sheeg bushaaro inay ku dambayn cadaabta cadaab daran oo wax diiran, duulkiisa ilaah rumeeya ku sii dara duulkiisa ilaah rumeeya ku sii dara camal la suuban waxay heli deeqda eebbe oo aan dib u joogsanayn. Taasi waa ida samaa shaqat oo aan siday u dhammayshay 20-keedii aayadoodba maasa ku macnayn aan sameeyey. Haddii aan isku dayo inaan bal hadda aan isu kiin saaro sida ay isugu habboonaanayaan, samadu markay dillaacdo siduu rabbigeed ka doono markay waa daw ay yeesho, ida samaa unshaqat waadinat lirabbiha wxuqat, markii arladaa dahaadhan sidii darme loo ballaadhsho, waida alardu muddat, markay wax kastoo ku duugan sidii daad xoor u saydho, waalqat maa fiiha watakhallat, siduu rabbigeed ka doono markay waa daw ay yeesho, waadinat lirabbiha wxuqat, dadoo waa daalaysaaye rabbaad ku dambayn xaggiisa,
يَا أَيُّهَا الْإِنسَانُ إِنَّكَ كَادِحٌ إِلَى رَبِّكَ كَدْحًا فَمُلَاقِيهِ. قفكي مكاوكا حق الرباط قلنا قولي ساسوماها وإذا محار دعية قفكي ديوان نديسة تعدى مديق لوغا ديبو. فأما من أوتي كتابه بيمينه حساب دريالا مايو فسوف يحاسب حسابا يسيرا. دبو فرحض أولى اللابا تدكي إيلكو لقيبسا وينقلب إلى أهله مسرورا. وعين كاس قفكي سدي ونذيسة كذال دنبلو قديب. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره وحاو الدنبيس أوهي فسوف يدعو ثبورا. وحو دلق أوران صغيرة ويصلى صغيرة قرو دوندي إفتينكا تدكي سمركو لحجوبي لما شاد بو كلاستي ديار قرو مصمعيني. إنه كان في أهله مسرورا وحو دنيجي سسيي دبانت كلها بنين. إنه ظن أن لن يحور فلا إن ربه كان به بصيرا. ربا سيد دغوي دغوي وإري لسكوير أحطو لسوير ربا سيد دغوي أركاي تشاء وغفير سنعي بلا إن ربه كان به بصيرا. وحو دائن كين كدارتي شاع الدمي أوبدوت فلا أقسم بالشفقة هبين كيو أحضبولي والليل وما وسق ضيحوا أفرئي طبناد والقمر إذا اتسق طلوع دارتنا وحيطي دادو واحد ما الظروف أحوال كلاو ضدن بيسا لتركبن طبقا عن طبق. محاب الرومين أديدي فما لهم لا يؤمنون مركي لأخري الدليلك تشهد قرآن لصارو سجود محا أديدي وإذا قرأ عليهم القرآن لا يسجدون. يجد لا وياشو بل الذين كفروا يجد لا وياشو قروا ويديدا ينبع بل الذين كفروا يكذبون. على نوضى العداء وحيدون كود الشيفة والله أعلم بما يوعون. تجنين أغشاك بشارو إن يكدن بين عذابته عذاب درن أو وحديرا فبشرهم بعذاب أليم. دول كيس إله رمية كسي در عمل صوبا وحي هلي ديغ دا إبي وآن دب أتشوك سنيني إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. تاسوا إذا سمعوا ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله تبارك الله. وعفي لي بحبنا مستقبل كينا نقول دوتو معلم dadka ka caawiyay in aqoonta karana la maasay moqta la maaseeyo oo marka aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinayaa ma sha Allah. En waxaad isticmaashay da marka ma ada u doortay mise waa erey ugu hodan sanaay aad macnaha ku sameyn kareysid sidarunta da'du waa erayada hodanka ku af Soomaali oo waxaad moodaa inay erayada maaragtay af Carabiga ah ضادك إيا ضاد إيا ضاد إيا ذلك إنت أس أوردن عيسو كوبسات تي مركز ذلك يقرأ لك الصور يعني مركز داء داس هو إري هذا نفسه ما ليه قوة أدية وعرب القومي سدادرت لو صورة دن يصورة دي كلكه الرئيسة إذا الشمس كورت بوح حرف كداء بن يعني كو أي كسرعتي ما ضارن عن يقول لك هو سدي مركي عن رينكو dhacay markan akhriyay aayadaha ayuu dareenkan ereyada ku soo dhacayaa ereyadii ugu horeeyay la qabsaday in weeyasa kuwada laakiin suuradaha kala dheereeyay kana ku ayay ku socdaa. Wahagaag Maxamed aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sheekh Maxamed Xirsi aad baan kaaga mahadcelinayaa in dala wadaagtay maansa qiimo badan oo kale oo xambaarsan macnaha suurada labaad ee aad iyadana macnaheeda aad maansaysay ama aad ku jirtay aad tix ka dhigtay. Waxaagaagda wadayaal waxaynoo soo socda maansooyin kale oo Maxamed yagaana sidoo kale suurada uu tarjumaadooda tix ka dhigay laakiin imika intaas ayaan ku hakinayaa ama ku joojinayaa. Tan iyo qaybta saddexaad waa Cabdishakuur Maxamed Muuse iyo Maxamed Xirsi Guuleed oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.